buurtu ku noolaa. Sheekhu wuxuu deganaan jiray caasimada Jabuuti wax ku dhow in ka badan 12 sanadood. Kadib sheekhu wuxuu degay magaalada Cali Sabiix oo iyadana in fara badan uu deganaa. Sheekhu laba qoys buu leeyahay, ubad aada u fara badan iyo wixii ay sii dhaleen buu leeyahay. 86 jir ayuu ku dhintay raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayh. Sheekhan waxaa lagu yaqaanay sifaat 5 markaan soo ururiyo. Horta wuxuu ahaa sheekhu sheekh aada u aqoon badan, aqoontiisana weeleeyey, kadibna aada u yaqaanaa waxaa loo yaqaano sida loo sheego wax. Wuxuu ahaa sheekh xikmad ku sheega wax, ku dara ma aragtay si cajiiba oo luqad balaaqale ayuu ku sheegi jiray. Anagu waxaan ka dhegaysan jirnay kitaab uu akhrin jiray salaada fajri masaajidka Burcakibir amba karteeseed loo yaqaano xaafadda 7aad, kitaabkaas oo dadka oo dhan ay dhigtaan Riyaadu Saalixiin baa la dhahdaa. Waxaad ka dareemaysa inuu 3 arrimood kitaabka ku akhrinayo. Waa marka koowaad si cilmi uu kitaabka u akhrinayaa, waa marka labaad si muxaadara ah oo ta'siir leh oo ruuxaaniyad buu ku akhrinayaa, waa marka 3aad ee waxaad moodaa inuu sheekhu ku akhrinaya manhajiyatu tadriis, sidii wax loo qofka loo akaadimi ahaan sidii qofka wax loo fahansiin lahaa. Marka sheekhu arrinta koowaad ee uu sifo u lahaa waxa weeyaan waa xikmadda tabliiq, sidu dadka u gaarsiinaya dacwada. Arrinta labaad, sheekhu wuxuu ahaa sheekh mutawaadica. Sheekh wuxuu ahaa dhalinyarada markuu la joogona dhalinyaro ah, markuu la joogo odayaashana odayaal ah. Anagu dhalinyaranahay waqtigaas yimidi aad baan u yaryarayn, uu nala kaftami jiray, uu nala dhalinyaroobi jiray. Markuu odayaasha la fadhiyana uu la odayoobayo. Waxaad ogtihin markuu Cali Sabiix deganaa sheekhu wuxuu tegi jiray geedkan maaragtay lagu xukumo dadka ee odayaashu ay xeer Soomaaliga u fadhiistaan, halkaas buu dhegaysan jiray. Markuu Jabuuti yimaado uu igu soo ziyaartay xafiiskayga, wuxuu iga waramayey waxa uu ka dhegaystay, uu ka fahmay iyo xikmadda ku jirta, iyo odayaasha oo dhan siduu ula saaxiibay ee magaalada Cali Sabiix deganayd oo dhammaantoodba ay jeclaadeen ilaa ay rabeen inay dejiyaanba Cali Sabiix unan dhanba uga guurin. Marka taasina waxay ku tusaysaa inuu ahaa sheekh dad la socod leh. Arrinta 3aad ee sheekhu uu lahaa ee tawaabuca uu ku darsaday waxay ahayd sheekhu wuxuu lahaa waxa maanta muslimiintu ay u baahan yihiin oo ah inuu dadka isku wado. Yacni sheekhu wuxuu jeclaan jiray dadka oo dhan inay wada socdaan, ayna kala socsocon. Saas buu jeclaa ducaada, culummada, fikraddaas buu aaminsanaa oo in badan igala hadli jiray marka uu yimaado khudbaddii masaajidka in Xamuudi. Marka laba nin oo dhalinyaro ah oo ducaad ah ayuu igu oran jiray labadaa nin khudbadda bar, waxaad moodaa inay khatiibiin noqon doonaan haddii ay sida loo khudbadeeyo ay bartaan. Ficlan labadiinina markii dambe waxay noqdeen rag khudbo ah. Arrinta 4aad ee sheekhu uu cajiib waxyaalooyin dadku ay is leedahay malaha, ilaahay buu kula saaxiibaha, dadkoo dhan baa jeclaa sheekh, yacni maxabo iyo quluubta bini-aadamka kasbanayay. Marka waxaad is leedahay lahu cilaaqa khaasa maca Allah, cilaaqo gaaru ilaahay la leeyahay oo keensanaysa inay dadku ay jeclaadaan. Arrintaasina maxabatu lquluubna sheekhu uu lahaa raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayh. Ugu dambeyntii sheekhu wuxuu ahaa sheekh masxi ah, sheekh kaftan badan buu ahaa. Sheekh wuxuu ahaa maaragtay majaalista qurxiya oo u diida malalka ka celiya, dadku inay malalaan ay daalaan ayuu ka celin jiray. Marka wuxuu inta badan isagoo sheekha oo degan oo wuquura oo odaynimadu ay ka muuqato ayuu haddana kaftankii nebigoo kale sal salam, kaftankii odayaasha, kaftankii dadka xikmadda leh ayuu kaftamayey raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayh. Sheekhaas wuxuu ku dhintay Muqdisho, wuxuu ku noolaa Hargeysa kusoo noolaaday, Ethiopia waa kusoo noolaaday gobollada Soomaalida, Jabuuti waa ku noolaaday. Yacni sheekh dhulka Soomaalida oo dhan maray oo arlada Soomaaliyeed oo dhan maaragtay ka warkeenay ayuu ahaa. Waxaanad ka fahmaysay markuu kula sheekaysanayo khidaabkiisa iyo hadalkiisa, waxaad ka fahmaysay inuu wax badan Soomaalida ka og yahay kana yaqaano raxmatullaahi calayh. Waxaan oran karnaa sheekhu waxyaaladu cajiiba ku ah waxaa ka mid a inuu wixiisa un ku ekaado, inuu yacni fiqiga iyo diinta u yaqaano uu ku ekaado, waxyaalada kale aanuu ku wanaagsanayn uuna gelgelin ayaad arkaysay, uuna kaala tashanay waxaa ka waran, waxaa kale ka waran, qofka yaqaan buu waxaa kale uula tegayay raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayh.
marka ilaahay naxariistii janna hasiyo sheekh saaxiib baan ahayn inkastuu dee aabbo iigu toosnaa sheekh waalid uu noo ahaa macalin buu noo ahaa sheekhaana ilaahay iyo maaragtay ubadkiisii iyo xaasaska uu ka tagay sabir iyo iimaan ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka ha ugu culaysiyo. waxaa kaleeto oo halkan ku haynaa oo dhintay xaaji cali dugsiye raxmatullaahi tabaaraka watacaala caleyh. xaaji cali dugsiye isaguna waa odayaasha culculus oo ku dhashay isaguna dowlad deegaanka soomaalida gobolka city, waxa uuna ahaa odayaasha waaweyn ee dhaqanka, wuxuu ahaa maamulaha, wuxuu ahaa odayaasha magaalada eeshaca, wuxuuna ahaa oday isaga naftiisa haddana magaalada cali sabiixna deegaankaana kule qoys iyo xaas kule weliba deganaanna kule. marka ilan isticmaar baa dhulka kala googooye, dadkani waa dhulkooyin waxay dhex socdeen ay dhex maaxayeen. marka xaaji cali dugsiye ilaah u naxariisto tabaaraka watacaala, isaga saddex arrimood baan jeclahay inaan ka sheego. in badan baan la fadhiistay, in badan baan la sheekaystay, maxaa yeelay wuxuu ahaa dhanna wuxuu ahaa oday la yaqaan oo mujtamaca reer jabuuti iyo bulshaweynta soomaalida etoobiya ay yaqaanaan, dhinacna wuxuu ka ahaa qof hooyaday oo aniga hooyaday ah ay qaraabo dhow yihiin oo ilmo abti bay yihiin. marka abtinimo iyuu iigu tiirsanaa, iigu maaragtay i ahaa amba abtinimo yaan ka dareemayo waalid buu i ahaa raxmatullaahi tabaaraka watacaala caleyh. dha saddexaadna wuxuu ahaa nin aan ubadkiisa iyo dadkiisa aan saaxiib nahay, hadday joogaan dibadda iyo hadday dalka gudihiisaba ay joogaan. cilaaqo matiinana waxay lahaayeen hooyaday oo aada u adag oo walaalnimo maaragtay fiican ah. ilaa iyo maantana hooyaday hooyinteeda ayaa ka muuqata. marka waxaan u jeedaa waxa weeye ikhwaani, in badan maan la sheekaystay, waxaan markaa ka arkay saddexdan shay ee soo socoto. kow, wuxuu ahaa oday buu ahaa, macnaha odaynimada leh, oday buu ahaa, wuxuu oday yahay buu ahaa. oday waxay ka dhigan tahay nin dadka ururiya, nin dadka u naxariista, nin dadka wada ogaada, nin dadka kala ogaada, nin haddana ka shaqeeya say dadkaasi u wanaagi lahaayeen. waxaas oo dhan ayuu qabanayay xaaji cali dugsiye raximah llahu raxmata waasica. wuxuu kaluu xaaji cali dugsiye yaqaana siyaasadda jibuutina yaqaana, haddana aada u yaqaana sida labada siyaasadood ay u kala socdaan talana ka dhiibta dadkana tala ka siiya sida isaga la tahayna dadka u sheega. marka wuxuu ahaa nin xikmad siyaasadeed leh ayuu ahaa xaaji cali dugsiye raxmatullaahi tabaaraka watacaala caleyh. arrinta saddexaad ee xaaji cali dugsiye uu lahaa waxa weeye raxmad buu lahaa, nin naxariis leh oo dadka u naxariista oo dadka u dhowaada oo quluubtooda hanta ayuu ahaa. nin degdega ma ahayn, nin maaragtay arrimaha qaar ka booda ma ahayn, nin eexda ma ahayn, nin u kala eexda hadduu gargala ma ahayn, saasaa lagu yaqaanay. marka ilaahay naxariistii janno tabaaraka watacaala ha siiyo. wixii oday lagu yaqaanay mustawihiisaya, nin maaragtay sagaashan ku dhowaaday oo alxamdulilah ubadkiisa iyo ubadkay dhaleen iyo kuway sii dhaleen ay maaragtay ku dhowaanayaan maaragtay toddobaatineeye iyo lixdaneeye ay yihiin, ilaahay sheekh weli oo kale ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. hadday tahay ubadka ubadkoogii iyo hadday tahay dhammaan dadka degan maaragtay gobolkaas dowlad deegaanka soomaalida city, iyo hadday tahay dadka degan gobolka cali sabiix iyo jamhuuriyadda jabuuti dhammaantood iyo ummadda uu maaragtay ka tagay oo dhan, waxaan leenahay ilaahay sabir iyo iimaan tabaaraka watacaala dhammaanteen ha inaga siiyo. marka intaas waxaa uga jeedaa waxa weeyaan ikhwaani fillah, geeridaas ku imatay maxaan ku idhaahdaa bay geeri ku dhacday usbuucan oo aada u fara badan, khaasatan caasimada soomaalida ee muqdisho iyo dhulka soomaalida uu ku faafayo cudurkii covid 19 amba 19, cudurkaas oo halis ku haya ummadda soomaaliyeed. waxaan rabnay inaan idhaahdo war sidee baan cudurka uga baxnaa, inaan iyadana xoog looga sheekaysto. anigu waxaan soo bandhigay dowladda soomaaliya oo kaleeto iyo kuwa kaleeto ee
هذا جيبوتا سومالان تهي إن اللي بشي يكون غاقان ورتو كو اللي بدا الشي وحويان وحي علماء نختردو أي لهدين إن لا سمعيو إن لا سمعيو بقول كيما بقول أريتا سوا هل أريتا اللبادي وحوي وارمها إن أوده كرجال هند البنا دتك وحي قدي مانا ياسد المغلي ونقص كيويان وحي أو بربرسان أو باباسان إن لو يديست أدونك كرجال لعصده وحا كلامون عصناي تنبا مانتا أولوية دي أرنتاس إن حوق لو دبقلو يا مهمة هدان دتك تجارت أئمة القبيل ندعا هديين رقب بانان كلا ذهب شيء لا باخن كلا أمارة سلام لا رجل حولها إلى هي سي ومدة كش قيستي وإن يكون دخترد أسو إيبيان قلب كلو بهي حوله كل بواحد كفي عينه ما شمانت اللوج بهي بدي هي إلا جليو إلا جليو كل ما شيء با مهمة وأمبورتايا يا مهمة ولا ليا ما أنت مهم كوا حوية ودو ضدك وحقوق بهيهين وأنا أنت هالدو ده أويا ولا ليا أنت أس عدنا كجبح موضوعي وحنو إمرنا كتاب كيني السياسة الشرعية وحلقة دي سجالات وحنصعنا أوكي هدو إلى هاي لهذا ما أنت وحن كهل لأنه حويا ودمات كي حلقة داس حق مالك يعني حلقة تمرات كيمرنا وحن كجرنا هاي ضدك الليدرشيب كأمام ولدا ابن تيمية رحمة الله عليه سان أركي دورنا هذا الذي سا وحكه الله وحلو يقان مفهوم القيادة عند ابن تيمية ابن تيمية إلهي هون حريسته سيداب وأركا ليدرشيب نمضى يعني مفهومك محوك محيته ما هي القيادة ما ملو قائدو محاته ابن تيمية وحو أركا نيكا قائد كأ نيكا صدح رموضلي أما هايستو حوق يأود علمي يسن حوق يساقو معنا بضان بكبحيا قوة ورا كلمة دا قوة استعمالها سألك دون إن بضان القوة بركا قوة دا وحوق جدا وحوق علمي وحوق فكري بركا تاسي وحوق هذا وقوة وإنو قوي النقدة نكا ما ارتقايتك لابا وحوق أركا ابن تيمية مصلح إنو يهيقف وحاجاجي وصوبيا ومصلح ويان ماها قف كد مارت قايد كي قف دتك هجامي ماها وحنا ذا ومصلح دتك هجاجيا صوبيا وححنبو في عنايا وحفي عنبو سيف في عنايا ابن تيمية ساسو رحمه الله وأركا مارتي قف كالله يقانو القائد رحمة الله تبارك وتعالى عليه أرنتا إن صدحات ابن تيمية وهو أركا قف كقائد معلم ده أما تبر ده مدرب ضدكو وحويان وحوشيغا وحي صحة وحي قلبة سيكو جران مركا هو معلم مركا معلم ويا ولذلك محو رنجري عمر بن الخطاب نقوحان اني يقصو ديرا ضدك اني مامولا يا اني دين تينا يردقن كاني بران قفك ماموله هو معلم تلكين وانا سوى اركان ولذلك معلم والبوا هقاميه هجامية والبنا ومعلن صورت قال ماها إنه معلن نقضوا أن هجامية هين وفاشل أم به هجامية أن معلم هين وضطك وحبرين أم به حبر يا خيرك أم به حبر يا شركة شنو النبي والشيخ عليه السلام إن من الناس ضطك وحى كبد ضط مفاتيح للخير خيرك مفتاح يوها وإن من الناس ضطك وحى كبد ضط مفاتيح للشر شركة مفاتيحها يعني شركة أمد بران مركا أرنتاسي أدب أشياء ابن تيمية وحكروا ابن تيمية أشياء قيادته وقدوة هجاني ماذا وإن لا قد أيضا عربت وحيت هذا أنبا دقن كإسلام كوحى كجرة إذا كنت إمامي كن أمامي هداتا هي هجامية هي إمام كيغا هرت هذا صعو وإن أن كار كوحى ذي قفي عن تهي هدات إلى متى هي هجامية متيد هدات إذا نقنت هاي نيجو هسيزنا هجامية متيد إذا هدات سياد هجامية النقطين يجب أن تكون أفضل مني وإن هذه قفي عنتها في العلم في العمل في التقوى في السمارة وحولبة وإن هذه قفي عنتها وإن هذه يجوه الرئيسي وإن فيشن كاو يجوه الرئيسي ارتداده وإن عمل كاقي يعلم كاقون يجوه الرئيسي ولهذا ابن تيمية وحرد رحمه الله وحويا قفك وحاون قون يهجامية وحوي إصلاح دين الخلق إن ودتك وهجاجية دين تودي هذي دين تودي ويان ويخسارين الدنيا أخربة وإنه نوها جاجيو وحي الدنيا دود ويكون نعمي سنيسي
waa inuuna hagaajiyo waxa diintooda iyo adduunyadooda uu ku noqonayso wax fiican. Marka waa xoolihii inuu u qaybiyo dadka si cadaalada, dadka xad gudbayana waa inuu joojiyo oo xad u sameeyo. Walidaalika ayuu yidhi Ibnu Taymiya, Cumar wuxuu oran jiray innamaa bacastu, waxaan usoo diray cumaalii shaqaalahayga, leadershipyadayda, hogaamiyaashayda, magaalooyinka iyo gobolada xakumaya, liyucallimuukum, inayni baraan, kitaaba rabbikum wa sunnata nabiyikum wayuqasimuu baynakum fayakum, ayna nii qaybiyaan wixii aad dowladda ku lahaydeen si cadaalada inaygu qaybiyaan. Marka qofku waa qudwa. Walidaalika Ibnu Taymiya wuxuu daraaseeyaa marka ay shucuubtu isbedilaan dhaqan ahaan, dhinaca kalena ay isku bedilaan maxaan ku dhahdaa madaxu dhaqan ahaan, falama taqayarat araciyatu min wajhin waarucaatu min wajhin, markay dadkii la xukumayana isbedilaan, kuwii xukumayana ay isbedilaan, umuurtii baa isbedilaysa. Marka haddaad aragtid tanaaqud siyaasiya, dhaqankii oo xumaaday, ummaddii oo hogaankii ka xumaaday, halka hoose wax ka xumaadeen. Walihada wuxuu Ibnu Taymiya haddana daraaseeyaa raximahullah dhaqanku ka xumaaday. Waxyaalada matalan ummadda reer Jabuuti oo kale sugaya, haddii dhaqanka siyaasigii maanta waa ba-an yahay, haddii la hagaaji la dhahdo halkee la mari? Habeen dhowte waxaan daawanayay hablo yari oo dhinta dhar loo soo geliyay siday gaalada maaragtay maraya dariiq oo ay madaxdii xaajidii weyneedii ay fadhiyaan ay sacabka u tumayaan, ay leeyihiin ha dhaqan u soco, dhaqan u soco, oo la daawanayo sidii maaragtay reer galbeedka kale. Markaasi mushkiladda wax weyaan naql, waxaa lasoo naqlinayaa alfasaad, fasaadka lasoo naqlinaya bikulli asnaafihi, noocyadiisoo dhan. Ummadda waxaa la rabaa in dhaqanka iyo diinta laga dilo, si dadka sidee loogu socdo wuxuuyo saxa iyo wixii adduunyada kale ay ka qaadanayeen oo saxa. Marka waxaa la rabaa ninka raaciga ah inuu markaasi reformi sameeyo, hogaamiyuhu, si uu dadka ugu soo hagaajiyo diintoodii adduunyadoodii kolba inta uu karayo, saa wuxuu ku noqonayaa afdalu zamaanihi, waqtiga dadka nool kuwa ugu fardhi badan. Matalan marka aan Erdogan ka hadlayno kale, annagu Erdogan uma aanu nebi yahay iyo weli iyo maaha, laakiin zamankan sida uu wax u hagaajinayo wa afdalu naas waxa weeyaan. Walidaalika buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiis ruwiya oo bisiiqati tamriid buu keenay, wuxuu uhi maalin imaam caadila ayaa ka fadli badan cibaadada lixda sanadood ilaahay la caabudayo tabaaraka watacaala. Ambase xadiiskii imaam musnad ku jira imaam axmed wuxuu uhi axabu lkhalqi ila allah imaamun caadil, ilaahay wuxuu ugu jecel yahay khalqiga imaam caadila, waana ruwayaan. Lianna bisalaaxihi tansalixu lumma, ummaddaa ku hagaagaysa haduu hagaago, wa bifasaadihi tafsidu lumma. Walidaalika anagoo berigii hore waxaan rumaysnayn waxa loo yaqaano alcagsiya, inay shicibku markay fiicnaadaan madaxduna ay fiicnaanayaan. Laakiin cilmiyan waxaan ogaanay fiicnida shicibku inay ku xidhan tahay fiicnida madaxda, lianna wanaagu wuxuu ku xidhan yahay inay dushu wanaagsan tahay. Dushana waxaa wanaajiya waa sistemka, sistemkana waxaa wanaajiya waa fikradda, fikraddana waxaa wanaajiya waxa weeyaan waa nukhbada, waa dallabeynta. Laakiin waxaan oran jirnay bulshadu markay fiicnaato madax fiican bay yeelanaysaa hakada biduuni. Waxaan ogaanay inay jiraan bulshooyin aan fiicnayn laakiin madax fiican leh oo si fiican noloshu socoto, iyo waxaanay bulshooyin fiican oo aada u fiican oo taqiyiina laakiin madaxdu ay xun tahay oo noloshu ay xun tahay. Idan maxaan markaa ogaanay? Waxaan ogaanay inay tahay meesha laga dhintay azmada ummaddu inay tahay azmatu qiyaada, inay hogaan tahay, hogaanimaduna ay ka imanayso azmatu fikrin, inay tahay azmad fikriya ka imanayso oo diintoodii iyo dhaqankoogii dadka la fahansanayn. Waxaas oo dhan iyaanka galaad aan ogaanay. Ilaahayna nebiguna wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam waabqadu lkhalqi ila allah, ilaahay wuxuu khalqiga u naca imaamun jaair, nin imaama oo hogaamiye ah oo dadka dulmaya. Saxiixu Muslim nebigu wuxuu ku sheegay sallallahu calayhi wasallam xadiiska ahlu ljannati salaasatun, dadka jannada galayay waa saddex, duu sultaanin muqsida, nin sultaana oo hogaamiye ah, sulta leh laakiin cadaalada jannadu galaya, sultaan caadil. Xadiiskii kale muxuu ahaa sabcatu, maxaa ku jiray imaamun caadil, nin imaama hogaamiye caadila, leadership caadila, ummadda u cadaalad falaya. Xaggana maxaa yidhi duu sultaan, nin awood leh laakiin muqsid ah. Sultadu maxaa loo yidhi duu sultaanin muqsid, maxaa loo yidhi, maxaa loo keenay sultaan iyo qasti, maxaa loo keenay, limaada ikhwani fillah, maxaa la isku xidhay sulta iyo qasti? Sultadu awooddu waxay inta badan keentaa cadaaladii dhaafta, lianna qofku wuxuu noqdaa siduu imaam Ghazali sheegay, shibhu ilaah, ilaah buu isboodaa, yafcalu maa yashaa, wuxuu doonu sameeyaa.
ولذلك هدو واحد قبته له وأشيء دونه وحرارة قبته واحد قبته واحد كمد إيمانك يتقوى ضي لك عرسك وكمد هدي قبته وإلهي كبقه مقصد بو نقري هدي شعبك وعيقوه قبته مقصد بو نقري هدي دقنك السياسي ودك يالا وقبنا يرى مقصد بو نقري جنده قال يا الله زبعي ورجل وحكى له جنده قال رجل قف رجل نن ما قف رحيم نحريس بدن رقيق جلعسا قلبي يسو جلعسيه وأنحى دي قربة ومسلم قف كشتو أدو إيا مسلم كشتو أنحى إيا ورجل نن أما قبض قف قني حول له عفيف دورسا متصدق صدقة الله لذلك الثلاثية تضع عن شيء إيس لا صعضاي مركا أن أفر صدي سع علمي مركا أن أفر صدي وحنو بحيي ثلاثية نجاح الأمة أمضو وحيكون نجاح لا صدح لنا هديها شو ضد هديها شمام العدالة كسر رئيسا هديها شو علاقات حريد نبط قبا هي هديها شو صدقة دي يزكى دي أو سعطة سيصحة وأمضو كي سرى هي كي هوسى ومارتي اس اس اسبوعين يا رب اوكي اخواني في الله هذا ورا قرناني وحي ان تستي ارن مهمه ارن طلبات وحا هكا كلا كو هينا ابن تيميه رحمه الله انت ايمان مركا لغا هلي علمي كان كهلينا سياسه شرعيه خطابك سياسي ام بمستوى العمل عملك سياسي ام بسياسي نقو مدحوينا ام برجل وزارة ام ببقرة ام بوزيرة أما مارتي برلمانية أما نقول حزب حكومة جماعة حكومة مسكين حكومة انستيشن مؤسسة حكومة بوري حكومة وحاضوني يا وعمل سياسي ويا أي عمل وقفك قبنا يو ودجينا يو خطة واحدة بلانك ودجينا يو وسياسة ويا حتى قوري مركز كش قينسين العيال كاجي يسلان هذا مصروف قينسين أورو حتى أورك هالشيء كتير من سياسة جلني ستبليقه كان خروجك وحنا نقول هذا مقاله لكن واحد كشقي من سياسة محايلة واسم نظاميا وorganization عمل سياسي كجرا عمل كسياسي وحويا وعمل كنظام سويا إله هجان يبلان لقو صعده وجدله إسلام مركزنا تدكنا أي دب الصعدان هجان كاس هدول شيخ مسكيت فديهم ويرهدانو سياسة ده مقاله لكن وحر ليه حر وحرتاسي أي دبا السعودان وسياسة ويان لأنه وحكاك محاكا دحايا علاقة كدحايسة علاقة علم وحبيك قاتان وحبونك قاتان سيبه وحبو فافيان ويسكو يمادين ووضع عشيان وحبيك الشاكستان بلانك بيرغان إذن وحلو جرى وعمل عمل كاس وعمل منظم ومخطط إذا عمل كاس ومحيم عني وسياسي عمل كسياسي وحو مرا أفر أريموت بوبهية ابن تيمية أو الشاكية وعلك الدول خطاب قومحي وإنه الدواء وإنه فرين يشو فرين سياسي هذا خطاب إنجليش كيسموكي لكن وحنكو شيء وحي وفرين إميك ابن تيميك كتاب قروا قري وفرين تيزي سياسي عمر تو أخرين وفرين تي سياسي علي تو أخرين وفرين تي سياسي أي رئيس مركي بيدا إميك على دورتي وحو أخري وفرين سياسي أوكي مركو هدل يو مدحوينة ودن جوغة فرين بوشاقيا مركا قفك قرية وحكا الشاقيا وفرين وحو قرية مركا ثام حرلا الخطاب السياسي وفرين سياسي فرين تبا حكو حيها فعل أكشن أكشن سياسي باكو حيها إذن إنت بدن فرين تأي أكشن كمي ودا سعودان مي ويس خلافان محاسكو خلافان wax aad lahayd samee iyo ku suurta gali kari way markaad ficil ku jirtiina sameysid waxaad ballan qaaday baad ka soo bixi kari way inaad ka soo baxdid hay suurta gali iyo suu ku suurta gali way waxaad lahayd la dagaalan iyad kari way inaad la dagaalantid asbaab kale oo keensanays marka taa waxa dhala waa action ka political waa ficil siyaasi marka ficil siyaasi markaan ka hadlayno ikhwani fillah وحاو كوحيغا الخطاب السياسي خطابك السياسيغا ودسكوركو كوحيغا بركا ومحاوراني خطابكو وفرنتي فعلكونا واكشنكي محا كوحيغا مركا مراجعة دي عمل كان سياسيغا لقبانا يو وإن دي قيمينتا يدبو ايغا محاو دحايا مراجعة دبو ايغا يقيمينتا محاو دحايا لبشي وير وحال قيمة يو افكارتا
waxa la muraajiciyo waa afkaarta, waxa dib loo eego waa afkaarta, waxa la qiimeeyana waa actionka. Iminka waxaa jira ururo islaam waxay dhahdeen waxaan dib u eegnay socodkayagii 20 sano na soo dhaaftay, waxaan arkaa kuwa sidaa oranaya muraajaca may sameeyeen, way qiimeeyeen, taqyiin baa dhahdaa. Maxaa yeelay waxay qiimeeyeen sida ay u shaqaynayeen, laakiin afkaarta ma qiimeyn karaan. Maxaa yeelay afkaar ay abuureen ma jirto. Iminka matalan العمل الحركة الإسلامية في الصومال، صوماليا وكل حاجة، أما جيبوتي، أما جيز أفريقيا، حركات إسلامية كجراي، فكرة سياسية أبورين مجرتو، أفكار سياسية وبري رح كجرتي بقى لجو أخريين، دات كي بيكونوا كو أخريين، يقوى السمييون وكسب حي مجرتو، إذا محل مراجعين إذا واحد الله ذهل المراجعية، أنت بك مثلا تونس، الحركة الإسلامية في ديت كي سجلت وقت كي وحي أي بلابين، أي راشد قنوشي، مورو يركي كلا أي بذابين يي مراجعين على الحركة الإسلامية في المغرب وين مراجعين الجماعة الإسلامية في مصر وين مراجعين في باكستان وين مراج أفكارتي بل مراجعين مرك واحد سماي سبعة ديبو إيجاسا أفكارت الله أوكي لبو قيمته وعملك وواحد سماي سبعة أكشنك إذا مرك محل هذا عمل كشتي أو سياسي هدوية علماني إسلامي هدوية مثلا حزب جوطك جيبوتي dima isku eegay ma eegay 10 sano ma u qaybiyey muxuu soo qabtay ma eegay halkuu ka bilaabmay ma eegay muxuu sameeyay ma okay annaku Soomaaliya ma la eegay fadradii maxamed siyaad bare ma la muraajici afkaartii madii maxay ahayd SWLT ma afkaartii ma la muraajici waa taweer camalka kadibna ma la qiimeeyay actionki وإلا كلا صاروا ابن تيمية رحمه الله وحو كلا صار الأفكار كل إسلامي وعالم أنا واسأله صميم وإلا كلا صارت مراجعة الأفكار هي تقييم الأعمال أوكي أفر وحاجر واحد هذا توليد الفكر السياسي وإن مركة تصدح رأسه مرتين فعلي أكشن سياسية وحا كوحيقي مراجعة دي ديبو آقي إيا قيمين تيبا كوحيقي محا مركا أفر لباي عرشو نهضة مركا عرشد هو محي عرشدي ماها قبل كا دول الديان كسواني اللي قشري يرمها ديبو عرشدي ماها عرشدني ديبو عرشدني وحويان والتوليد وإنا لرناليو فكر سياسية وديب وقرنح دشا صدح دي أنصو مرني خطاب كي هوري أكشن كي إيا محي iyo maxaan ku dhahdaa muraajacadii dib u eegii iyo qiimeyntii waa in ay ka dhalato fikrad cusub ibdaaca waa ibdaaca baa soconaya sida Hegel sheega Hegel muxuu dhahdaa taariikhda waxaa wada fikrad curata fikrad kale ka daba imata fikraddii hore baabisa mid baa ka dhex dhalata wahada huwa islaamku xataa taa ugu yahay maxay muslimiintu u tatawurayaan fikriyan qiraa'ada quraanka akhriyaan xadiiska afkaarta isqabanaysa waxaa mar waxaa jiri jiray dhanka waxaa loo batay adduunyada صوفيا صباحي صوفيا آخر وقت حيسي سلفيا صباحي ولا سوجي دي سلفيا دي وحصباحي وحكلا وهكذا وحال الضانة يا إن نسكي ويا لاي توليد الفكر السياسي أريد أسوأ مهم جدا أوكي ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة وحكلو آدو قشاكيا تاريخ دا فكر كسياسي كتاق مريق دين فكر كسياسي إسلامي تاريخ دو صومعي ووحان أركي دون مثلا منهجية ابن تيمية ميتيتولوجية ابن تيمية مركو دراسين السياسة ده محور راعة ما له هرنوان شيء وحبانك شيء لكن ماتا منهجية دي سوى صدح أربعة مر كو منهجية دي وتاريخانية تاريخ كل نوضع نبيكم محسيمي صحابة محسيميين خلفاء راشينتو محسيميين رسول صلى الله عليه وسلم محسيمي محسيمين خلفاء راشينتو محسيميين مارتي صحابة سيكيا لنوحي حوادثتي دعدوين كيسي كيالان تحدياتكي جالانتشيدي سي اوغهر تاقين محاي سوليش الكينين تاريخ دو ايغا كو لابو ومقارنة اسبابردك عمر يا بكر علي اسبابردك معاوية يئنن كيس يزيد واسبابردك محاكو دادا المارة بقردي فارس يا بقردي مسلمية عباسية دي اما اموينتي واسبابردك دولة دي بيزنطية هي وحي وحي وقت يسجله
اسبو مرقيا ومقارنه وكمبر وسو كومباريه ومنهج الرعو ارنت كلو الرعو معيار معياري ويا منهجيه المعياريه مو ايغا نورم محل لو بهن يحي دولتي ما هي تحي معيار كي له داي القوه او ايغا قد ما له داي الفكره دولت وين الفكره ديالته فكره ويغا الرساله دولت وين الرساله ديالته العدل وين عدالتي ومعايير الاصلاح وين الرفورم وطو دولت وما هي ورعايه الناس وين ضدك الى ليسو دولت وما هي وضدك ان امارتي وفره دقالها كبعيسو دولت ومعايير بودجيه مركا عقليه منهجيه معياريه او رعاه رحمه الله رحمه واسعه مركز ولهذا ابو كسو صاري غني او ما تنيقو دري دوله افر ريمودو غير عجيبه يو كصاري وحول الله دوله بدون قوه دوله اخي فكرين هذين قوت جيرين او اردت ام اكو كان لا سياسه بدون دوله سياستنا اداك شقيش الدوله ان كشقين سياسه يدور دو صاحبه دوله سياسه بابان اوكي لو دوله بابان تقوت اذا كل شخص يعمل في السياسه يسعى وراء القوه قف كستي او شخصيه او سياسه داك شقيه قوت انه هلو دي وقود من راح افريقيا والضغيان لابد من الحكمه وان حكمه جرتو مدحضو وحي ادوك قوضا يكو حوغله وحكمه بقوضا نينك سياسيغا محوضا قوه وحكمه عجيب ارسع المحولي ومصلحه سياسته وحي كشقيسا توفيق المصالح المتضاده مصالح اسكو اسكو دعايس كلا ودا إنك الصوماليات وحي كلين هل لم يذوبوا هل ولا لوبوا وحلق الشقين ومحي ووحي اللقوا ولا لوبين إن اللقوا يذوبين وسياسة إذا سياسة مركة محبتها إدارة الاختلاف إن وحن لو وضعوا الله حكموا الله كلا وضعوا يقبها أنت أريتها سوى مصلحتي مصلحة قفك وحي كور منسا مصلحة قفك لها مصلحة أوروكاني وحي كور منها مصلحة أوروكاني مصلحة الدولة دني مصلحة الدولة دني مصلحة شخصيا مصلحة شخصيا مصالح دي متناقضه وان كان وضعه حدنا لبا مصلحه الامه ان لا شقيه او حصدن وصدح اريد اقول دمبيس ورده دولتي وعداله العدل اساس الملك رحمه الله رحمه واسعه ولذلك ابن تيميه وحو سو قاطا ان مقصود كوعكله وجيدده يعني كتاب كان مركز اكتساب حد صدح صدن كتاب كان السياسه الشرعيه وعكله فالمقصود مقصودك وحمحي وجيدده اللي قليه إن أمت الله ما مولوا محي وإن دينت إلهي دمانتي دتكو أي وضع قلعان وبقى السلام تعالى وإن كلمة إلهي نكسر ريسويا كلمة إلهي مركا محي تهيبولي ما هي كلمة الله ابن تيمية رحمه الله كلمة الله محي تهيبولي واسم جامع ومقع وين أرسلي بولي كلمات كإلهي يكسو أروري كتاب كإلهي كلمة الله وحولي واسم جامع متضمن أو كنسانية تضمنتها كتابه كتاب كيسا صور رسولي ولهذا إلهي محروري لقد أرسلنا رسولنا بالبينات وفي رسائلنا وسورة الحديد وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط الله تعليم محروري إلهي وحروري وحن أسوأ دجيني وحن أسوأ دجيني رسول رسول شو وحن سورا عني وحن كتصيني رسوليين رسول بركو إلهي صدره بينا دي سيبوتها بينة الرسول مع الرسول كارده هاي هداد كتر هديد وعكولي دليل كي واك موسى وعكاني عصى موسى ايه وحي كالواتي وعكاني عيسى عليه السلام وعكاني انو ضدك الدوية يبرئ الأكمه والأبرصة ويحيي الموتى بإذن الله اوكي نبي محمد وعكاني عليه الصلاة والسلام كتاب قرآن إن النبي تهي محانو عدين النبي محمد كتاب كي قرآن كان يعدينه معجزات كلا ربطان أولها وحسيها لكن ضدك جوغي بانجوغي أنا قلت سمعت وحنقول راعينه وكتابك القرآن كان إذا بينا لسعوتها بينات الرسول بالقرى كتب معها عطينيا إنه النبي محمد نبي هاي كتب بالقرى وبينات بالقرى وأدلة ووحا كتوسة إنه النبي هاي
marka ilaahay muxuu yihi laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat okay xabita hakaa idhig waanzalnaa macahum lkitaaba waxaan soo raacinana kitaab marka bayinada iyo kitaabkii ummadihii hore isma socon labay kala ahayen laakiin annaka qur-aankiina way isla socdaan kitaabkiina waa maxay waa bayinadii bayinadiina waa maxay waa kitaabkii waanzalnaa macahum lkitaab ilahay wuxuu ihi walmiisaan iyo miisaan baan soo raacinay waa kusoo duldejinay limaada maxaa saa u yeeshay ilaahyo liyaquuma annaasu bilqist waa falsafadii imikaa sheegay alcadl soo maahayn ibnu taymiya falsafadiisa maxaa kuhahnay cadli baa ka mid a idan haggan muxuu ilahay yidhi si ay dadku cadaalad u helaan dadku hadday cadaalad waayaan ma jiraan walihaada buu ilaahay muxuu ihi ibnu taymiya muxuu ihi cadaaladdu waa maxay an yaquuma annaasu bilqisti fii xuquuqi illah wa xuquuqi khalqihi xaqii ilaahayna ka soo baxa xaqii binaadan ka soo baxa cadaaladii markaa waad samaysay suuratu lxadiid soomaha aayadda maaragtay shan iyo labaatan ilaahay wuxuu ka daba keenay tabaaraka watacaala intaa un kuma joojin intaa kuma dhannaanayso ta'siisu dawla dowlad in la asaaso cadaaladdu dadka binaadanka iskama sameeyaan haddayna jirin wax ku qasba inay cadaaladda sameeyaan wanzalna alxadiida bu ilahi waxaan soo dejinay xadiidkii fiihi waxaa ku dhex jira ba'sun shadiid ba'si baa ku jira arag yacni xoog iyo dhibaato shadiida ku jira ba'si baa ku jira wa manaaficu linnaas iyo wax dadka wax u taraya waliyaclama allah ilaahay suu ogaada man yansuruhu radi allah canhu wuxuu yihi faman cadala can ilkitaabi quwima bilxadiid ninka kitaabka ka weecda yani cadaaladii iska diida maxaa la samaynaya xadiidka lagu toosinaya walidalika dowladdu inay isticmaasho xooga waa istisnaa iminka wadanada reer galbeedka kitaab kuma socdaan maxay ku socdaan kitaab iyaku adejistino caqli ah wadci baa dhahda manhaj cilmaaniya laiga dowladda kanada dadku way kala socdaan maxay kula socdaan wixii ay dejiyeen baa socdaa qofka ka baxana dowladdaas u celisa kuma hadlo hel soo qofta ma dhahdo qofka waxaa u yaalla wixii soo celinayay waxaana jira raggii waxaa qofka kusoo celinaya ka shaqaynayay marka waa lagu soo celinun quwa bilxadiid xadiidkii baa kusoo celinaya dowlad ma jiraysa biduuni haadayn labadaa shay inay dastuur jiro dadka kala wada iyo quwad dadka dastuurka ku qasabta walihaada buu ihi maaragtay ibnu taymiya qiwaamu diin diintu waxay ku salaysan tahay seef iyo musxaf raximahullah seef iyo musxaf iyay ku rumaysan tahay jaabir ibnu cabdillaahi radi allaahu canhuma waxaa laga wariyay inuu dhi waxaana la amray qofka yacni macnaha waa falsafada maaragtay dadkeenu inta badan ayna fahmin weeyaan walihaada maxaan oranay markaa quwad waan ka aranay hadalkiisa ma cadaaladiina waan aranay soomahan okay tii saddexaad maxaad xikmad muxuu ihi ibnu taymiya raximahullah alquwatu fasal buu kaga sheekeynaya fasalka toddobaad wuxuu ka hadlaya baashka soddon bega soddon soddon iyo shan wuxuu ku leeyahay madaxa kutid quwadeedu waxa weeye waa quwatu lmar'i fii nafsi inuu qofku naftiisa ka adkaado waxay naftaadu jeclaataba haddaad samaysid gaari bay doonaysaa weyn inaad dhisatid iska soo ibso lacagti dowladda haysataa guri weyn dhalista doonaysa iska soo dhiso guri weyn iska dhiso diyaarad weyn iska iibso dadkii waa gaajoonaya diyaarad weyn iska iibso aqal weyn ka dhiso urdu maaragtay maxaa dhahdaa dubay aqal weyn ka dhiso dubay naftu waxay doonaysaa haddaad halkan iyo maaragtay ibta haddaad fasaxdid adigoo umad xakumaayo ma tihide markaa qaayid walidalika muxuu ihi quwatu lmar'i fii nafsihi wa quwatuhu calaa kayrihi dadka kaleetada markaa ad ka adkaanaysaa haddaad dadka ka tiraahdo xumaanta daaya oo adigu dhex jirtid kuma dhegeysanayaan haddaad laakiin dadka tiraahdeed xumaanta daaya oo adigu daysid sidii cumar ibnu casiis way ku dhegeysanayaan walihaada waxay u baahan tahay arrintaasina xilmi dulqaad inaad leedahay iyo sabir buu ihi yacni dhaqanka qaa'idka ugu culusi waxa waa sabir walihaada ilaahay muxuu ihi wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun ilaahay wuxuu ihi waxaan ka dhignay imaamiyo hogaamiyaal lagu daydo goor maan ka dhignay markay sabreen lamaa sabaruu markay sabreen ay aayadaha iyagana yaqiinsadeen inay ilaahay waxa uu sheegay ay sax tahay walidaalika waxay oran jireen culimmadeenu raximahum ullah bilyaqiini wasabri tunaaru limaama waxaa lagu helo madaxtinima waxa weyaan weliba khaasatan ta diinta waxaa lagu helo waa sabir iyo yaqiin ilaahay la aaminsan yahay tabaaraka watacaala shaafici baa lagu yidhi dadka maal la itixaami
mis adduunka waa loo dhiibay horta, may buuri laa yumakan xataa yubtala, ilaa la itixaamo waxba looma dhiibay buuri ibnu taymiya maaragtay. Walihaada ayuu ilaahay ku tilmaamay axadu ambiyaihi wasayidan wa xasuuran, waa laba islahayn, waa laba arrimood oo cajiiba. Sayid buu yahay, waa hogaamiye, waa maamule, waa nin laga dambeeyo, wa xasuuran waa nin dhowrsoon, wuu dhowrsoon yahay, naftiisu ka adag yahay. Walidalika buu nabigu sal allah alay wasalama imaam xasan muxuu ku yidhi inankiisi xasan, inankaygan dad buu hagaajin doonaa hadhow toole, bayna taa'ifatayni cadiimatayni min almuslimiin, ka istareen muslimiintu waa kii caamu ljamaca loo bixi, muxuu sameeyey uu tanaasulay, waa quwa qofku inuu ka tanaasulo wuxuu xaq u lahaa ummaddii islaamka oo xasan jecel, laakiin mucaawiye oo isaguna kursiga jecel bay haystaan dadka maaragtay waxay ku leeyihin mucaawiye kursiga ma jeclayn, he muxuu jeclaa, mucaawiye wuxuu jeclaa inuu muslimiinta xakamo, wadde muxuu xukumay dadkii muslimiintu xasan bay ka jecel yihiin, yuriiduuna xasan, weliba in yaroo shaam anba doonaysa isaga, laakiin wuu ku kogsan yahay kursigii. Xasan markaa muxuu yidhi waan uga tanaasulay walaalkay kursigii, maxaan uga tanaasulay limaslaxati lmuslimiin, bal muslimiintu inay degaan, dagaal badan bay soo dhex maray, wuxuuna ka qoray ballan inuu kusoo celiyo khilaafadii raashidka ahayd mucaawiya radi allahu canhu. Marka muxuu sameeyey marka imaam xasan wuxuu sameeyey naftiisiibu iyuu ka adkaaday iyaa marka culimmadu okay ikhwaani fillah. Intaas marka aan fahanno een isla garanno waxaan arkaynaa islaamka ee siyaasigii xagee laga soo qaadanayaa waa nebigi, wuxuu nebigu sameeyey. Nebiga maxaa loo qeybiyaa taariikhdiisa? Waxaa loo qeybiyaa waxyaalo badan, anagu meel maan kasoo waan uurino nebi uma karin may imaam qaraafi kitaabkiisa alfuruq buu kaga sheekeeyey, wuxuu kaga sheekeeyey rasuulku camalada uu qabanayo anwaacda ay yihiin. Wuxuu yihi mar wuxuu qabanayaa camal nebinimo ah, waa tabliiq dadku diinta gaadhsiinaya, mar camal wuxuu qabanayaa imaamnimo ah, salaadku dadka dujinaya, mar wuxuu qabanayaa nebigu camal qadaa jaj, dadku ma xukumaya ila waa mihaal buu noqon doonaa nebigu intii la kala sasaari dowlad weyn. Nebigu mar waa daaci, dadku diinta barayaa si loo gaarsiiyo xikmad buu samaynayaa. Nebigu mar waa futyaa, fatwa bixinayaa. Nebigu mar wuxuu yihi waa imaam, ummaddu hogaaminayaa, masaalixdu eegayaa. Mid walibana waxay u baahan tahay fiqhi in lagu eego. Marka halka nebinimadiibuu ibnu taymiya akhriyey, goor muu tan ciyaarayaa, goor muu tan ciyaarayaa, goor muu tan samaynayaa, markuu batalaa soo he waxa uu eegayay maslaxadda muslimiintu eegayay. Marka uu nebigu sal allah alay wasalama xikmad buu ku waday xikmad, markuu mid u qoslayo, mid uu iska eegayo, mid uu maaratay, waa xikmad ilaahay baa baray, waa qaa'idki ku deedal yidhi waxaa dhan buu eegaya. Nebigu wuxuu eegay ibnu taymiya khilaafadii raashidkii abubakar muxuu sameeyey, lianna waa ogtihiin nebigu wuxuu sameeyey saddex darsi buu bixiyey. Darsiga cali uu baray mu barin maaragtay ma barin maaragtay mucaad, limaada? Lianna cali wuxuu u diyaariyay inuu jeej noqdo, aqdaakum caliyun, cali baa halka jeejka iyo xakamka iyo geedka iyo maxkamadda inigu horeeya. Darsi baa la baray maaragtay mucaad ibnu jabal, darsiga waxaa la baray tashriica, fatwada alxalaal walxaraam yaa la baray. Khaalid waxaa la baray darsiga qiyaadada la baray. Idan duruus khaasuu bixinaya. Mid saddexaad buu nigu bixinay sal lam duruusta wuxuu bixinaya practicala, maxay ahayd? Kaana wamacahu abubakar wa cumar, nebigu halkaa buu fadhiyay sal lam, waxaa la fadhiyay.